halkan waa tilmaanti akhiraad qadarinta qiimaha mudada naga socotiin oo isugu binay inoo wareysiyo warar iyo warbixino aan idin qabano maalin kasta iyo weel kasta tilmaan tv waa tv gini wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee soomaaliya waxaan khadka taleefoonka kula xidhiidhnay axmed fasiix duubweyne oo ku sugan magaalada jigjiga oo hadda u yimid shirka ka dhacaya berita magaalada jigjiga axmed ayaan ka wareysanaynaa shirkaasi berita dhacaya isaga iyo dhalinyaro badan oo ka timid gobollada oo ka qayb gelaya bal sida uu arka shirkaas iyo waxa ku kalifay inuu kasoo tago dhagax buur oo uu shirkaa ka qayb galo maxayse muhiimad leedahay shirkan berita ka dhacaya halkaas welcome soo dhawow axmed waxaan la soconnaa inaad timid magaalada jigjiga oo aad shirka berita ka qayb galayso waa maxay sababta kugu dhalisay inaad shirka ka qayb gasho shirkan waa mid lagaga hadlayo danta ummadda waa mid la doonayo in loogu birmado walaal horta marka hore waad salaamintihi shirkan waa mid la doonayo mid loogu birmado dadka abaaraysan ee dhibaatadu saamaysay hanaankii dowladnimo oo la majaro habaabiyey nidaamka xisbigu lahaa oo la majaro habaabiyey ummaddiiyo sida loogu talagalay aan qorsho loogu wadin saa darteed baa nagu kaliftay shirka noocaasa danta guud ee ummadda lagaga hadlay inaan kasoo qayb galno fikirkaygii odhahdeydan aan ka dhiibanno maadaama yahay shir xor uu qof kasta u yahay fikirkiisi iyo odhahdiisi inuu ka dhiibto okay dadka qaarkii waxay leeyihiin shirka waa shir siyaasadeed oo waxaa looga hadlayaa ama waxaa soo qabanqaabiyey garabka sixidda b b oo waxaa laga hadlayaa arrimaha siyaasadda deegaanka iyo xaaladda uu ku jiro adna waxaad noo sheegaysaa inuu yahay shir looga hadlaya muxuu ahaa abaaraha iyo dadkii si wax looga qaban lahaa marka shirkan muxuu ku saabsan yahay anyway si kasta shirkan kulley dadku siyaabo badan ba u kala dhigayaan shirkan wuxuu ku saabsan yahay in arrinta abaartu meesha kama maqna arrinta danta guudna meesha kama maqna arrinta bulshada fikirkeeda iyo hadafkeeda in laga wada hadlana kama maqna arrinta xisbiga khaladka laga galay xisbiga la majaar habaabiyey nidaamka xisbiga ee xorosaadka xisbiga ee qorshihi xisbigu lahaa ee la majaar habaabiyey taasina meesha kama maqna waa shir guud oo xitaa nidaamka isbedeldoonka loogu talagalay inuu ka dhaco shirkan xitaa dhalinyaradu waxayba ugu talagashay nin kasta wuxuu wataaba faashadiisiibuu wataa faashadiisii hadii u dhib ku yimaado faashadu isku xidhi lahaa waayo waxaa dhacay in ciidamadii booliska ee deegaanka la siiyey darajooyinka u naqaanay inay qaybiyaan dowladda heer federaal iyo heer deegaan inay bixiyaan oo keliyata darajada darajadii baa la yidhi qabaleedo a bixiyaan darajo qabaleeya bixinayaan boolis heer boolis consol maaha in booliska darajada la siinay boolis consolada iyo maamul magaalooyinka waa boolis miisaaniyadda maamul magaalooyinka laga jiro waxay ahayn boolis heer federaala darajadana waxaa bixinaya qabaleeyada iyo dadka qabaleeyada jooga darajooyin siinaya heer deegaan iyo heer federaal baana darajada bixin jiray nidaamka noocaasna waxaa kalifay shirka jibri jigjiga ka dhacaya si uuna u dhicin ciidamadii liwi booliska markii ay diideen marka ciidanka liwi booliska laba u kala jabeen marka ay dhaheen qorshahan shirka anoo ma gelino shalayba dadkayga naloo adeegsada mar labaad ma rabno shacabkayga iyo ummaddayda in naloo adeegsado mar labaad ma rabno dadkaygu inay naga sheegtaan dhibaato ay liwi booliska waxfeen nin dhib ku dhaceen baa waxfaana tala nin ku khasaaran baa garta markay garteen arrintii nooca ahayd ya ciidanka intii darajooyin loo qaybiyey gaashaan la dhexe u qabalee bixinay mad aragta wiile qabalee baa gaashaan la dhexe askari u xidhaye marka ciidamada la dalacsiinaya ma liyo booliska mise waa kuwa booliska magaalada miyaa waa ciidamadee waa booliska caadiga ahay ee deegaanka ciidamada la dalacsiinaya sababaa loo dalacsiinayaana waa inay berri shirka dhacaya dadka ku lahayaan dadka ku tuntaan dadka ay wax walba ku dhuftaan dadka ay jiiraan laakiin dadku maaha dad u jaxinjaxaya arrinta magaalada jigjiga caawa waxaad moodaa weliba guuxoodu inuu aada uga sii badan yahay waxaa yimid gobolladii godey afdheer jinile dhammaan gobolladii iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka dadka ku noolaa udin waxay yimaadeen magaalada waxayna u yimaadeen shirka magaalada waxaa isdhaafiyay dadkii goobihii dhararka laga gadanayay goobihii suurarka lagu gadayay waxaad moodaa inuu dadku buuxdhaafiyey dadka dhalinyarada ee u socda shirka inay yimaadaan ay ka qayb galaan ee doonaya isbeddel la taaban karo oo midhadhal ihi inuu deegaanka ka dhaco aaminsanna in la majaar habaabiyo qorshihii iyo nidaamkii dowladnimo waxaadna ku garanaysaa qorshihii iyo nidaamkii dowladnimo in la majaar habaabiyo guddoomiye qabalee baa darajo gaashaan la dhexe bixinayay bal nidaamkaas waxaa ku ka dhacay okay marka booliskan waxaa tiri booliskan sababta loo dalacsiinayay waa inay berita shirka ay carqaladeeyaan oo ay shaqadooda gutaan iyagoon la dalacsiinin soo lama dhihi karo maadaamaad booliis tihiin hawl gala oo maaragtay shirka kale eriya soo lama dhihi karo maxaa diiday middaa waxaa diidaya booliisku waxay dareemeen naftigoodu inuu ciidanka inuu ciidankani wax dareemay sida ciidankan ciidankan new booliska u diideen oo kale markaasi booliskan iyagoona durba waxaa looga yeedhay buurta waa lala shiray si aan durb moral loogu dhiso yaa waxaa
looga dhigay darajada la siinayo in ay shaqada qabanayaan darajo lagu siin doono weliba nin walbaaba inta ruuxu waxyaabo noocaas uga dhigayaan laakiin booliska laftigoodu qaar badan oo wax faahfaahsan baa ku jira ee nidaamkay dadku leeyahay waxaa ka mid ah darajadii booliska ee heer deegaan iyo heer federaal heer deegaan killadii waxaa bixiyoona iyo heer federaal baa laga bixinaya heer deegaan ee laasma lahayn darajo boolis baa waxaa bixini askar gudoomiye qabale yar oo yaa bixin weligeed laguma xisaabtamin waa arrinta ilaa iyaga kelle darajooyinka qabaleyadu bixinayaan iyo maamul magaalooyinka iyo meelaha yar ee gaashaan la dhexiyo gaashaan la sarada marka taas waxay ku tusaysaa in nidaamkii dowladnimo meesha ka baxayo nidaamki isaga meesha waa laga saaray nidaamkii iyo qaabka ciidanku lahaa iyo xeerosaadka ciidanku lahaa ciidanku waxaa jira waxyaaba uu leeyahay sharciya u dejida shuruuc uu leeyahay ciidanku qaab darajada loo bixiyo jirta ciidanka qaab loo maamulo jirta ciidanka qaab loola dhaqma jirta qorshayaasha iyo xeerosaadka ciidanka waxaa jira nidaamka ciidanku inuu yahay nidaamka ciidanku inuu yahay wax isku xiran nidaamka ciidanku maaha wax sidii qoysaskii iyo marka beeraha iyo reeraha iyo wax la abaabulaya la dhahaa qabiiladu markay isgelayaan ciidan male marka anba laysu dhawaaqaawn oo la yimaadaayo meesha furta laisku maada sidii nidaam qabiilda in ciidankii laga dhigo oo la yidhaaho qabaleyaduna darajooyin ha bixiyaano hebel waasaaso te waxaasina ciidanku wuxuu leeyahay nidaam waa la qoraa xidigla laga soo bilaaba waa la sii dallaca alifle laba alifle xidigle saddex alifle xidigle laba xidigle saasa darajada lagu sii helaa ee darajada intii lasoo qaado kartoon nin baa laiga sheekeynayay yidhi waqti uu nin xilhaya intuu yimid oo darajo la qaybinayo ku yiri darajaysi iyo saaxiiba kaa hor dhammaatay bal jawaanka ka ego jawaanka intuu saa u raxay laba alif uga soo dhacday kolkaasuu yiri labada alifna iska qaaday jawaanka ku hadheemanaan ogeyna dhinac bay ka gashay te sidii darajo jawaan ku jirto meel laga laacayo yaa garbaha laysu wada saaraya weliba gudoomiyeyaal qabaleybaa bixinaya nidaamkaas ma nidaamka dowligaaba ma nidaamka sharcigaaba ma nidaamka ciidannima ciidanka sharciga ciidanka sharciga xitaa qorshahaas maaha waayo bulshada laftigood waxay dareemaysaa waxanba in laska dar eg waxaan in meel laskaga soo qaadanayo way ku weynaantiin weyn ninkan way ku weynaan xilka ku yidhi intuu wiliodeeriyo meel hoose jooga soo maray yidhi intuu madaxa ka taabtay way ku weynaan ee wasiirkii arkay intuu dareemay yidhi or xisaabiya ka dhiga wiila qabadsiiyey okay marka berita shirkaas dhacaya waxay u muuqataa in dowladda breshar badan usoo fuulay hadda ilaa ay haddana wax dowladdu mayna mamnuucino lama dhinshir lama qaban karo marka garabka b b iyo dhallinyarada iyo dadka kaleta isbedel doonka sawaxankan badan ay ilaa maanta wadaanay leeyihiin shirka waa la baajinayaa waa la ciidamaa lasoo dirayaa xaggey ka keeneen mise war hoose ogyihiin waxaa jira soomaalidu waa dad isku xidhan soomaalidu waa dad hal qoysa waa dad aana meelna ku kala maarmin waa dad isdhexgala waa dad aana meelna kala jirin ciidamada qaarka buurta ka shaqeeya kuwa madaxweynaha la socda kuwa taliyaha guud ee ciidanka xaaji tuur la socda kuwa mas-uuliyiinta kale la socda intaba waa la isku xidhan yahay dad waxaa jira iyaga mas-uuliyiinta laftigooda kamid oo damiir nooli ku jiro doonayana inuu isbedel dhaco dad iyaga kamid oo la socda waxa doonaya ka xanaaqsan dhibaatada iyo dulmiga dadka lagu haya diidan baa jira dad nidaamkii dowladnimo in la wareeriyay arkaa jira dad ciidan oo darajooyin laho darajooyinkoodii nidaamkoodii diidan midda kale ciidanka xitaa marka waxay ku ogaadeen ciidanka marka darajada la siinayo kulliyada lagu xareeya kulliyada lagu xareeya academic meel baa la geliyaa kabacdi baa darajada nidaamka lagu qaataa darajadii nooc ahayd markii la arkayado qabale ay bixinayaan kabacdi yaa xogtan kalena waa la helay xamxamta marka waxaa lagu ogaaday ciidankan darajada la siinaya barta ay ka timid iyo nidaamka laga maaganyaha inuu yahay shirka inay arqaladeeyaan dadka inay dhibaato geliyaan dadka inay waxu geystaan weliba la doonayo waxyaabo xun inay dadka ku sameeyaan laakiin shacabku oo ay ka cabsi qabaan shacabka tiradiisa iyo dadka magaalada jigjiga soo galay farihiisa markay dowladdu dhandhaysay iyadu aada uga cabsi qabtay iyo laaga ka hadli karlaada okay marka shirka goor muu dhacayaa berito saacadee xaggeesu ka dhacayaa beri wuxuu dhacayaa sagaalka galabnimo weliba sagaalka arurnimo sagaalka galabnimo labada mid baa lagu wadaa sagaalka galabnimo weliba lagu wadaa inuu dhaco ama sagaalka arurnimo marka shirkaas wuxuu ka dhacayaa sahal hotel ayuu ka dhacayaa isla jibjigu ka dhacayaa yaa lagu macsuuma kasoo qaybgelaya shirka mise qof dowladdu mixnadeynaysa yaa lagu macsuumay shirka oo kasoo qaybgelaya mise qof kasta oo danaynaya ayaa imaanaya shirkani waa shir la doonayo muwaadin kasta codkiisii calooshuu ku haysta inuu halkaa kusoo daayo waa shir la doonayo muwaadin walba wixii qalbigiisa ku jira inuu bulshadiisa la horyimaado waa shir qof walba uu xaq u leeyahay codkiisa ka u sarreeya dadka iyo ka u hooseeya way kasoo qaybgeli karaan garaadka guud ee deegaanku way iman karaan garaadku suldaanadu way iman karaan ugaasyadu way iman karaan malaaqyada wabarada dhammaan dadka culimaaudiinka siyaasiyaaniinta waaweyn hal qof uu ka xidhan yahay ma jirto muwaadin kastoo damir danqada ku jira muwaadin kastoo dareen wadaniyadi ku jira muwaadin walbo wadankiisa inuu isbedel ka dhaca doonaya muwaadin walbo dadkiisa ka danqanaya muwaadin walbo doonaya
inuu ummadiisa heer gaadhsiiyo shirkan ugu furan yahay ma aha sharci khaas looga dhigay, laakiin siyaasiyaaniin badan oo kasoo qayb gelaya way jiraan. Haddii berito ay dowladdu xoog isticmaasho ciidan intay isticmaasho shirkaasi la baajiyo ama dad shir ka soo qaybgalay la weeraro la xidxidho, maxay tallaabo qaadi doonaan bay kula tahay xisbiga garabka saxidda b b wadnagas maxaa xigi doona? Horta hadday dowladdu soo weerarto nin walba wuxuu wataa, haddii wax lagu dhufto kiniinkii madaxa uu xuli lahaa marka nabar saa loogu dhufto uu wataa. Haddii dowladdu intii ay soo dhaqaaqdo askariga socdaa uu soo geliyo qofka, nin walba wuxuu jeebada ku wataa faashadu isku xidhi lahaa. Lamaba doonaya xitaa hadduu wax dhaco qofka in bartaa u taagan yahay uu ka dhaqaaqo, inuu bartaa u taagan yahay inuu taagnaada, isagoo abitanyaha sharcigana hoos taagan, sharcigana la sarreynta sharcigana hala ilaaliyaale oo dadka dulmiya ka hadlaya. Dadkanna waa dad isbedel doona, waa dad diida nidaamka, waa dad diida muwaaqarka sida loo xumeeyey, waa dad diidan xaaladda lagu jiray majara habaabiya, waa dad diidan qorshihii dowladnimo ee la lumiyey. Dadkani waa dad doonaya nidaam caadiya in loo dhaqmo, balu fiirso mar walba. Dadkani waa dad ka daqalay waddankeena, waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan, dad badan baa usoo halgamay, dad badan baa dhiiggooda usoo daadiyey. Waxaad kasoo bilowdaa sayid cabdilla xasan, waxaad kusoo xigtaa xilligii daraawiishta sayid cabdilla xasan, maqtal daahir geeskii soomaali galbeed oo nala wixii nooc ahaa intii meel laska dhigaya, waxay soomaalidu ka tanqatay kaaramardhe markii leer xabashi taallaha looga sano. Arrimaha noocaasaa diiday manhajkii dowladeeda waddanka ku yaalla oo xabashi lagu baranayo oo aynu ku jirin wax soomaaliyo maqtal daahir halgamaa buu ahaa. nin waddankiisa usoo halgamay weli xornimo doona in badan la soo dagaalamay. Geeshkii baa jiray, axmed guri baa jiray, waxaa jiray soomaali galbeed dhamiyo salaf baa jirtay oo nalaf ugu dambeysa baa jirtay. Halgamadii nooca ahaa dadka ku ciyaaray darteed ba waxaa ka danqatay soomaalida. Waxaadna maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada ku arkaysay in lasoo qorayay hebel sheekh deeq buu ku istaagay, nin dhintay, ninka u danqanaya allah u naxariista sheekh deeq mujaahid waa naftuura. Hadday sheekh deeq danqasha ka hayso kuwa noole abaaraysane dhimanayaana danqasha maxay kaaga qaban weyday? Waa kuu sheekhday, kuu halgamayey, waa kuu xuquuqdooda raadinayey, waa kuu doonaya xorriyad inay helaan, waa kuu doonaya etoobiya inay ka go-aane. ninkaaga sheekhteeq baan u danqanayaa, naga dhaadhicinayow. qaabalayada dadka ku dhimanayay buuid biya maxaad ugu geyn weyday baa meesha taalla. dhankaas waa dhanka siyaasadda kale, marka dhinacyada kale ee xisbiga kale sayan anagu aan bibi ahaan waxaanu nahay ma doonayno in ummadda la isku dilo, ummaddana in la kala dilo. rearmani okay axmed, warbixin ma ka haysaa cabdicaadil? weli ma xidhan yahay? ma la soo daayey? xaguu ku sugan yahay hadda? cabdicaadil waxaa la keenay jigjiga. markii jigjiga la keenay, cabdicaadil, cabdilaahi gasile iyo xabiib iyo wiil kaloo la yidhaaho gaawe gaawe waa la qaaday afartoodiiba. markay booqashada iyo dadku u yimanay aada u fara bateen, waxaa la geeyey jeel cusub oo eega la dhisay oo la yidhaaho alaamudiin. alaamudiin jeel la yidhaaho waa jeel weyn oo eega la dhisay. jeelkaasaa loo gudbiyey. wuxuu ku yaalaa magaalada jigjiga oo dhan. jigjiga laga dhisay, waa dhowdintu isbedel ku dhacay, waa jeel weyn. marka ma waxaa lagu bedelay jeel ogaadeen? jeel ogaadeen baa lagu bedelo, alaamudiin baa loo bixiyey. alaamudiin ha dadka meel lagu jiri dilaa wax warama ka haysaa iyada? jeelkaasi waxaa loogu talagalay oo keliya dadka xukuman in la geeya. xitaa dadkii aan xukunayn baa la geynaya, isagoona xukunayn sharcina aan la marin, maxkamadana aan la geyn, warqad xabsi ku haynana aan, xitaa maxkamadda usoo qorin yaa waxaa loo qaaday jeelka alaamudiin. nidaamkii sharciga ahaana waa laga booday. waxay ahayd in maxkamadda marka hore la geeya, qadaro loo qabto, warqad xabsi ku hayna oo aan hamsaasatayn ay ku qoran tahay loo soo qaado, warqad hamsaasatayn oo xabsi ku hayna, warqadda xabsi ku haynta loo gudbiyo taliyaha jeelka asluubta ee alaamudiin haysta, kabacdi saa loogu wareejiyo. laakiin iyagoo bilaa warqada waxta committee inaanan wadin unbaa jeelkii la horgeeyey, waa lagu wareejiyey. xitaa liiska buugga maxaabiista uu haysta taliyaha jeelka haysta ayuu ma jiraan, nima kale loo geeyey. waa arrin la yaab leh. okay axmed faseex duub weyne, waa kaga mahadnaqayaa waraysi aadna siisay. i hope inuu shirkaasi berri qabsoomo ayaan rajaynaynaa. ishaan ku haynayna haddaana warbaahinta tilmaan t v waana soo tabinaynaa, wixii kolba soo kordha nala soo xidhiidha. telefoonada waa haysatiin. warbaahinta soomaalida oo dhan iyo warbaahin badan ayaa isha ku haynaysa berito waxa ka dhici doona shirkaas, inuu si nabado ku bilowdo kuna dhammaado, iyo inuu carqalad iyo dhibaato ka bilowdo taasoo keeni doonta kacdoon shacab hor leh inuu ka bilowdo halka haddii ay dowladdu isku dayda inay xoog isticmaasho. aad ba umaadsan tahay. waa warbaahinta tilmaan t v, injineer axmed oo ah tafatira tilmaan t v berito, ishaan ku haynaynaa shirkaas, wixii akhbaarana nala wadaag.